Hildiban ad hodan ei hab mamus leo Her sarreyot runti ku habonti Hunayina Risman Hassan ei hosala Hildiban ad hodan ei hab mamus leo Her sarreyot runti ku habonti Hunayina Risman Hassan yo zala Wahad kaga horre isa hawe endaman Haybad kukara iyo hitarra abajiro Halga magesi iyo nin halyeya Kudalay nin halyeya kudalay Wahad kaga horre isa hawe endaman Haybad kukara iyo hitarra abajiro Halga magesi iyo nin halyeya Kudalay nin halyeya kudalay Hilka dhana tayo Herka adga dayba Lohan weya warun tilagu Amiyay hubal sumari dhuna Hubal sumari dhuna Aday kugu hirtan Ambal hiyo du'ana Udhan eywad mulki day Uruhiyo hubqaadiyya homa alkawaan Hawlkariyo aqonan lawada helayn Rabbi baku ibeyay hubashiwa Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Waxan maanta aasimadda Puntland garowe Kusoo dhaweeyney Hodan Hassan Oo ah dhibaanad ka tirsan Minnesota, State of Minnesota waxa kale la socday seegeeda xukun Cali sidoo kale aamino oo rugta ganacsiga ka socota iyo wafti kale oo ballaaran oo hadan la socday runtii waxa farxad noo ah hadaan nahay dawladda Puntland caasimadeeda Garoowe airportka caalamiga ah inaan maanta xildhibaanada ku soo dhaweyno sharaf bay noo tahay waana ku faraxsanahay xilligan oo Puntland ay doorasho u jihaysatay oo habeen dambe insha Allah aan rajaynayno in lagu dhawaaqo xildhibaanada cusba Puntland ee dooran lahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka runtii aniga oo ka tirsanaa xildhibaanada hadda waqtigoodii si dhamaanayo rajaynayna inaan ka mid noqdo xildhibaanada cusub waxaan walaashay hodan ku soo dhaweynaya si farxad leh diiran qurux badan caasimadda Garoowe oo runtii iyadana ay maanta u tahay maalin aad u qiimo badan in badan aan sugeynay walaashay waxay guul ka soo hoysay doorashadii ay meesha ka gashay qof markaa firfircoon oo aqliyad iyo garasho iyo maartay dad la dhaqanba saaxiib u ah oo aan naqaano wanaageeda ay kasbatay inay noqoto xildhibaanad ka tirsan state-kaas runtii maadaama aniguna aan ahay xildhibaan ka tirsan state-ka Puntland sharaf bay ii tahay maanta inaan dhigayga state-ka maartay aan sabab bar dhigne Mareykanka ee Minnesota inaan maartalkan ku soo dhaweeyo walaashii hodan soo dhawow insha Allah wixii intaa ka baxsan waxaan ku wada qaadan doonaa kulamo gargaara iyo caasimadaha hadii Allah idmo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuu aad iyo aad baan aniga u faraxsanahay maanta reer Puntland waxaan u maleynayaa gobnimada waa lagu yaqaanay
soo gabanimadiinu baa maanta soo shacab xiseen aniga sharaf bay ii tahay inaan Puntland maanta joogo reer Minnesota hadaan nahay reer garow waa half of Minnesota weeyaan marka waa farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan maanta halkan fadhiyo oo garow ka soo dagay idinkana aad iyo aad baad ku mahadsantihiin xildhibaanada wasiirada dawladda hoose dawladda dhexe meerka walaalkay xildhibaan Axmed Kulaco hadda igu soo dhaweeyay hadalka kulligiin dumarka community leaderska aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin aniga waxaan aaminsanahay inaan gurigaygii joogo oon ehelkay la joogo insha Allah labada maalmood baa idin la joognaa waa isbaran doonaa farxad bay ii tahay lama soo koobi karo maanta farxadaan dareemayo insha Allah Puntland waa ogaa doorasho ku jirtaan xilli aad busy tihiin oo magaalada ay ciireyso Puntland waxa ay garow waxa la caawa hadaa hotel u baahato ma helaysid waxaan dadka doorashada ku jira guul baan wada rajaynayaa kulligood waxaanan rajaynaynaa Puntland waa hooyadii dimuqraadiga in peaceful transfer of government oo hadii qofkii xilka ku guuleysta lagu wareejiyo wax dhisan in la sii wado way fududahay laakiin wax dhisan intii la dumiyo in dib loo dhiso way adag tahay marka dadka doorashada ku jira waxaan leeyahay waxa muhiimaddu ay tahay waa dowladnimada qofkii dowladdaas madax u noqdana waa in marka mar walba la soo dhaweeyaa la ixtiraamaa waa isla joognaa madaxweynahayga iyo administration-kiisa waa salaamayaa madaxweyne Danny waan isbaran doonaa insha Allah waa mahadsantihiin waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaynu joognaa garoonka garoowe Puntland baynu joognaa waxaan la socday xildhibaanada Hodan Xasan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda uu madaxa u yahay Saciid Cabdulaahi Dani madaxweynahanaga waxaan kaloo u mahadcelinayaa xildhibaanada meesha jooga wasiirada gabdhaha hardoorka Puntland oo xalay iyo habeen hore iyo aanan seexanin oo taagnaa lagu soo dhaweeyey walaashay xildhibaan Hodan Caano macnaheeda caano macnaheeda waxa way caano iyo home waay macnaheeda caanaha waxa loo siiyey Hodan Caawa Hodan waxay joogtaa gurigoodii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gabdhaha caawa shaloo dhan kulli shaqeynayay waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan u mahadceliyo waxaan rabaa inaan message-kayga u gaaro reer Puntland meel kasta ay joogaan Soomaalida meel kasta ay joogaan sida xildhibaanada sheegtay nabad wax lagu doorsado dowladnimo wax lagu doorsan karo ma jirto waxaan ku faraxsanahay inay siyaasiyiinta reer Puntland oo dhan ay joogaan hadday heer federaal yihiin iyo hadii ay ahaayeen dowlad goboleedyada mas-uuliyiinta reer Puntland oo dhan inay joogaan ismada reer Puntland oo dhan inay joogaan aniga oo Puntlander message-kayga wuxuu yahay dadka iyo deegaanka in loo turo maalinta aakhirkeeda waxay noqonaysaa qof kaliya kursiga qaadanaya marka waxaan jeclaan lahaa iyagoo isku duuban inay qofkii Ilaahay calafka ugu daray ay la garab galaan oo la istaagaan laakiin nabadda aynu haysano corner to corner magaalada geeskeeda state-ka Puntland meesha kaliya oo wax waay Soomaaliya baabuur halkaa ka qaadatid ilaa geeska kale ku tagi kartid waa meeshii Soomaaliya meesha la yiraahdo hooyadii federaalka way aabihi federaalkana way noqonaysaa insha Allah marka aniga message-kayga waxa waaye guul baa u rajaynayaa Puntland insha Allah waqtiga sharaf kale oo ka kooban delegation gabdhaha ah oo Mareykan nooga yimid gabadha xildhibaanada ah oo Kongreeska Mareykanka noo fadhida Hodan Xasan iyo gabadha ganacsatada Aamina Deeble oo meel dheer nagaga tal haddaan nahay haweenka haldoorka Puntland oo wax badan oo samafalah nala qabatay aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa munaasibadda tan soo dhaweynta oo dowladda iyo isugu jiraan gabdhaha haldoorka iyo gabdhaha ah civil society-ga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ahmiyad gaar aanu siinaa haweenka iyo arrimahooda waxaanu idin leenahay wax ka badan baan idin siin lahayn idin soo tan ka weyn baan idinku soo dhaweyn lahayn short notice bay nagu ahayd oo waqtiga ciriir nagu ahaa naga raalli ahaada haddana banaanka idin taagan yihiin hidii iyo dhaqankii iyo hawlihii kale aan idin diyaarinay
أدي أدبان سودوين عدني حددني لولكني أدوغا وأتكسو جدن بطلان هويدي فدرالكا يبدقه صوماليا سودوانا إذن لنا.